ururka midooda afrika ayaa sheegay inuu ka baaran degayo codsi cusub oo uga yimid dowladda federaalka ee soomaaliya kaas oo ah in la hakiyo dhimista ciidamada midooda afrika iyadoo dib loo dhigayo qeyb la filayay bishan juun inay ka baxdo dalka sababo la xiriira xaaladda amni ee dalka soomaaliya xilligan ka jirta iyo cabsi laga qabo in al-shabaab ay dib ula wareegto saldhigyada ay faaruujinayaan ciidamada midooda afrika al-shabaab oo xiriir la leh ururka al qaacida ayaa toddoba iyo toban sano waxay dagaal ka wadaa dalka soomaaliya iyadoo ku dooneysa inay xukunka kaga tuurto dowladda federaalka ee beesha caalamka uu aqoonsan yahay qaraar ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobey iyo midooda afrika ayaa lagu taageeray bixista ciidamada midooda afrika oo la filayo askariga ugu dambeeya soomaaliya inuu ka baxo kow iyo soddonka bisha diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirno iyadoo dhowr weji loo kala qeybiyey bixista ciidamada midooda afrika wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka admis ayaa la filayay dalka in laga saaro dhamaadka bishan ilaa afar kun oo askari kuwaasi oo gacanta ku haya goobo muhiima oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka sida hirshabeelle iyo koonfur galbeed soomaaliya si kastaba ha ahaatee sarkaal sare oo ka tirsan midooda afrika oo codsaday magaciisa in la qariyo ayaa u sheegay wakaalada wararka a f b in bishii may ee lasoo dhaafay ee sanadkan dowladda soomaaliya ay codsi rasmi a u gudbisay golaha amniga iyo nabadda midooda afrika waxaana ay dalbatay muddo saddex bilood a in loo kordhiyo muddada bixista ciidamada midooda afrika ee admis dowladda soomaaliya waxay dooneysaa labo kun oo askari oo keliya inay bishan baxdo halka labo kun oo kalena la bixin doono bisha sebtembar ee sanadkan ayuu yihi sarkaalka sare ee la hadlay wakaalada wararka a f b isagoo intaasi ku daray in xukuumadda raisal wasaare xamse cabdi bare ay soo bandhigtay baahida loo qabo in la dardargeliyo howlgallada militari si al-shabaab looga saaro goobaha ugu dambeeya ay ku sugan tahay wakhtigan xaadirka ilaa saddex iyo toban kun io shan boqol oo askari oo midooda afrika ka socda ayaa ku sugan gudaha dalka soomaaliya iyadoo tirada markii hore ay ahayd labay labaatan kun oo askari waxaana xilligii hore la oran jiray howlgalka admis kaas oo dhowaan magaca laga bedelay dowladda soomaaliya ayaa la filayaa mas-uuliyadda ammaanka qaranka inay kala wareegto ciidamada midowda afrika marka ay dalka faaruujiyaan dhamaadka sanadkan aynu ku guda jirno turkiga iyo dowlado kale ayaana ka caawinaya tababarka ciidamada xoogga dalka soomaaliya abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada